kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaan ba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo xiliyadan oo kale ka baxa telefishinka somali news. daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada beledweyne ee xarunta gobol kiraan, waxaana barnaamijka marti nooga islamarkaana toddobaadkan aynu ku wareysan doonaa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobol kiraan abuukar sheekh cabdulaahi maadey. waxaan ka wareysan doonaa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobol kiraan abuukar cabdulaahi maadey xaaladda amniga ee gobolka, taaranoloodkiisa, iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsomay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobol kiraan oo gudoomiyaha uu ka yahay, iyo sidoo kale taariikh nololeedkiisa ayaan ka wareysan doonaa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobol kiraan abuukar sheekh cabdulaahi maadey oo toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada somali t v marti noogu ah. barnaamijka anigoo qaalid ah ayaad la socodsiin doonaa dhanka kaamirada. intuu socdo barnaamijkana waa saaxiibkay maxamed yare. waa mar kale iyo barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada beledweyne ee xarunta gobol kiraan, islamarkaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu yahay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobol kiraan abuukar sheekh cabdulaahi maadey oo aan ka wareysan doono taariikh nololeedkiisa, waxyaabihi u qabsoomay xafiiska siyaasadda maamulka iyo maaliyadda uu gudoomiyaha ka yahay, xaaladda amniga gobolka, iyo sidoo kale horumarada ka jira magaalo xarumeedda gobol kiraan ee beledweyne iyo guud ahaanba gobolka ayaan ka wareysan doonaa. daawasho wacan gudoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka somali news iyo barnaamijka wacyiga bulshada. waa dhawaay somali news soo dhawaa waa dhawaa. waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad nooga ogolaatay toddobaadkan inaad marti noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada ee ka baxa somali news t v. waxaan kaa wareysan doonaa xaaladda guud ee gobolka hiiraan, deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay. sidoo kale waxaan kaa wareysan doonaa arrimaha maaliyadda, maadaama tahay gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda maamulka iyo maaliyadda, waxyaabihii u qabsoomay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda muddadii aad xilka gudoomiyenimo aad haysay iyo xilligaad qabatay, iyo sidoo kale taariikh nololeedkaada haddii aad nala wadaagto anigii daawadayaasha, magacaaga iyo taariikh nololeedkaada oo kooban waa kuma abuukar sheekh cabdulaahi maadey? aada u mahadsantaha. bismillahi irmaan raxiim. magaciigu waa abuukar sheekh cabdulaahi maadey, ku dhashay gobolka hiiraan, gaar ahaan degmada ceel cali, 1982 dugsi qur-aanka dugsiga hoose isla ceel cali aan ugu soo baxay, dugsiga sare magaalada beledweyne, jaamacadda sidoo kale 2009 waa ka maqnay dalka, ganacsigan dib u bilaabay. ganacsigii kadib waxaan kusoo biiri siyaasadda waqtigii hadda oo hirshabeelle, waqtigii laasaasay hirshabeelle aan la curtay. siyaasaddana waa saa la socotaba meel hoosaan kasoo bilaabay, shaqaala dowladaan kasoo bilaabay, waa saa la socotaba waxa waaye qofka marka siyaasaddu kusoo biiraa tilaaba tilaaba, yacnii mar walba uu kusoo bilaabaa. wayay waxaa sheegtay in aad shaqada dowladnimada ama siyaasadda aad kasoo bilaawday shaqaala dowladeed, maxaa kugu dhaliyey ama aad ku dooratay inaad noqoto gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka? waxay ugu dhalay saa la socota qofka waxa waaye sidaan aaminsanahay qof walba oo soomaali ah markuu siyaasadda galaa waxaa ku dhaliyay dhaliil uu qabaa oo maaragtay wuxuu aaminsan yahay hadduu galo meeshaas inuu wax badan uu saxaa. saasay ugu dhalasay anigoo maaragtay maamuladii hore soo maray dhaliil ka qabo, inkastoo wax badan ay saxeen haddana uun dhibaatooyin jira inaan maaragtay waxaas aan wax kasii bedelo. haddana alxamdulilaahi waxa waaye inaan wax badan bedelayaan aaminsanahay aniga iyo tiimka ila shaqeeyaba. waya marka waxaad u aragtay in dhaliilaha jira aad sixi karto
هدي عاد قبلا له كرسي السياسة ده ما ممكن ماليد قبل هدي عاد وياي هاي كهر أنت عاد قبلا حيل كان مركز لجيه ما شغالة دولة شغالة ما ملكات كسو باللعوضي مجرى حيل كله سياسة ده واتكسو قبل سي قبل كان أم استيت كنت هو مايا ماليد مارتي ماليد عن كسو شغي بايو كل دول ماليد دور ميلان مارتان ماليد كده حلا لامي مدو هذه السد حسن جدود ده حلو حد سياسة دون قبته حيور ري مركي لقدر هبا مالي داس هكنا دان هاي وياي هاي وان كاجم هاد علنا يا مدن الجدوى مية سيدا نوقو قلاتين البرامج كا تدبات كان مرتي عند نوقو نغطو شنو مركي عند كا شو تاريخ نولد كا جي حالة جامنية وقبل كا مركي عند قبته حلو كا جدوى مية كعجين كسياسة دا ما مركي مالي دا قبل كا هي مركي هوري بنان كات كجوتي حلو كان أما صاحب هذا الله شيء كيسن جرتي إيو حد وقتها قدوم يكو حقين كسياسة ده ما ملكي مالي دوغو بالكا محاول لحيو فرقية حاول لحيو فرقية أقول لحي صاحب هرتو صاحب بادنا ويو ما أردت قفكو كو صغو مركو أما أردي ياهي سكول كدقنا أما مركو قناعسي ياهي فرقة أقول لحيو تدكل الدونو لكل الصاحبة هذا صاحب هرو هو يعني صاحب هاني مركان سياسة ده صغو قلي ووي صاحبه كل عصوان برتي marka wa alhamdulillah wa ku qanacsanahay waana ma aratay saaxibadii horna inkastoo aan xariiray hadal janiska ii diiday in ma aratay aan inuu la xariiro laakiin aad u sheekaysan jirtay oo goobaha ma la helayo lagu cabo kala aad u sheekaysan jirtay wa yaraata taas waxa way wa yaraata dad kooban ay ku soo ururaan wa gartay imasa bilood ayaa haysa marka xilka gudoomiyey ku xigeenka siyaasada maamulka iyo maaliyadda gobolka kuwii 20-kii abril bishii hore lama caabi waa laba bil iyo wax yar waan umaleynaa saas ay soo reegtay waxaan aaminsanahay inaan wax badan ma aragtay maamulka gobolka uu ku soo kordhay maaraynta siyaasadda iyo maaliyadda waa yahay hadii aan ku horeyno waxyaabaha aad ku soo kordhay Soomaaliyeeda dhanka hab maamulka maaliyadda maxaa ka qabatay maadaama tahay gudoomiyihii maaliyadda iyo siyaasadda walaal waxaan ka qabtay horta markii li magacaabay waa la socotaa waqti adigoo fatahaad ay bilaabtay aan la kulanay anigu fatahaadii imaartay badbaadintii dadka ku mashquulsan dhinac kalena maaliyad waxyaalaha aqbada ku eed waxay ahayd colaalaha qabaailka waayo nabada diin la helin mar walba waxa way wax soconaa malaha wax walba nabada maartay hordhig u ah qabaailka maartay inaan nabadeen waxaan dhex gelino maaliyadinsa imaartay idan hab socodkeeda ganacsatada waa la shiray maartay wax badan maartay aan ka bedelay sidii isku shaandhaytii shaqaalahi markii hore si qabaail amal u kala shaqeynay ina maartay aan isku shaandhaynayo maartay dowladnimo hadda ay ka muuqato meesha way yahay waan soo laaban doonaa dhanka arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorkii ka gudoomiyahan ama ka maamulahan aad ka qaadateen in bulshada Soomaaliyeed ee deegan gobolka gaar ahaan beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan aad usameysan dib u heshiisinta soo laaban doona canshuurta bulshada aad ka qaadaan waa mid nooc ah ma mid gaadiidka safarka ah laga qaada ma tu guryaha aad qaadaan canshuurta la qaadahay waa mid nooc ah gudoomiye canshuurta la socota horta nafteeda amniga ay maartay ilwaah la soo galeysa waayo meel amni buuxa ka jiraan canshuur buuxa laga ma qaada karo canshuurta hadda inta badan waxaan ka qaadnaa gaadiidkan ka qaadnaa sida hadda dukaamanka ii maaratay xoolaha suuqyada lagu gaday ii maan u gudban hadda waxaas laakiin u gudban doona waqtiga hadhow dowlaha yiraah waxyaalaha maaratay aan soo kordhin rabno horey maaratay ugu jiran gobolka ka mid tahay canshuurta hadda qaadan hadda sharxaad kooban ka bixiso waa mid nooc marka geedidka ka qaadan waa mid nooc oo midka wadada dheer maraya isee kale gudba waa kee gaadiidku noocdiisa kala duwan waa ka qaadnaa ka magaalada ka baxa ii ka magaalada soo galabo waaba inta yaro maaratay looga adeego maaratay gobolka sida wadooyinka halaysan iyo maaratay aan dadka bulshada aan ugu shaqeyno waayeen wayay canshuurta hadda tilmaantay in laga qaado gaadiidka safarka inkastoo canshuurtii guud sida goobihii ganacsiga iyo guryaha kale aadan bilaabinaa ka maamul ahaan aadan qaadinaa canshuurta hadda laga qaado bulshada maxaa lagu qabtaa canshuurta waxaan ku qabanaa inta badan bulshadan dib ugu celinaa waayo bulsho canshuur qaadan ma dhaqaaqi karto dowladnu maaratay waa dhaqaaqeeda dhan waa canshuurta si bulshada loogu adeego sida hadda dib u heshiisiinta waxyaalaha ugu qayb qaadanayni canshuurtaas ka mid ah waa gartay
أنا كأعم هذا علنا يا مدن قدومية سيدنا وقلاتي إن البرامج كمرتي أدنى يكون نقاط تدبات كان وأنا كأعم هذا علنا وقت قاعد قالي جاه سيد نقول صورتي وحجري اللي هي قدام بيجي قاعد ليه دون قبلك أو على شكل موجنة يجي أنشور تلاقي قاعد يجد قويين حلي إذا قار الله يجتر ما بحاجة جرا وارن تواجر يجد قويين معرتي قبائل الله معرتي dadkii maartay Soomaalida hadda inta badan qofkii ama wax laga dhaca ama qof laga dilo inta badan wadada uu aadaa wuxuu sameeyaa in maartay wadadaas iska xirto waayo tabarta ugu dhow maartay lagu gudboonaa meeshaas ee gaadiidleedan waa la sheernay waxa inaga codsadeen maartay qiimo dhimis inaan u sameeyno oo u sameeyno qiimo dhimis 125 waan aqbaleen markii dab hadda qiimo ayka ay aqbaleen laga qaada gaadiidleed aan kala tashanay jidgooyinkeena maartay anaku safooyin kala duwan u mareyno waa qaadnay oo guuleysan marka anshuurta hadda adiga qaadaan midin maamulku gooya mise waa mid wada ogol maamulka iyo dadka gaadiidleyda ah ee anshuurta laga qaado asli jaangooyse waa mid aan isla jaangooyin dhamaan gaadiidleyda iyo maamulka gobolka isla jaangooyeen oo maartay wada ogol yihiin isla meel dhigno waa waxaan anaga bis soo go'aamnaa waxaad ka dhawaajisay in gaadiidleyda gobolka iyo ganacsatada xafiisadooda halkan ku yaala wada shaqeyn toos ah aysan la lahayn maamulka oo madmadow yar oo jira haddii sharaxaad koobaga naga siiso shirkadda jiraa'id ee aad horey warbaahinta u sidaad ku sheegtay madmadowga ka dhex jira xafiisyada gudiga ganacsiga iyo gudiga gaadiidka iyo maamulka muxuu yahay aad iyo aad si shirkadda jiraa'id maanta aan ku bixi waxa jirto ganacsato iska farbadan yihiin waana kala waawayn yihiin oo sida yar yarka ganacsatada gudiin waalihiin gudiyadaas waxa ku jira qaybo mararka qaar qalaafo oo maaratay wada shaqeyn la leh sidii kooxda shabaab oo kale sidii maanta aan ku eedeynay waan waxyaalaha ugu digeynaa maaratay ganacsatada ganacsigooda in la wasaqeyno si nadiif ay u shaqeystaan oo maaratay dadkaas wasaqeyna oo mar walba gacmo kale ay soo adeegsanayeen inay ka leexdaan banaanka ay ka maraan waa gartii intaadan dhaliilinaha koor u yarteen muujirteen gaadiidada iyo ganacsatada gobolka arrimaha ma kala hadashayeen hadii aad kala hadashayeen samaxayda ka yiraahdeen waa u yeeray maaratay qaar waxay noo sheegeen in dhaliilahaas naftooda ay qabaan oo maaratay ay toonsiin yihiin dad ganacsato ah oo ina maaratay ay iska bir yeelayeen oo cidii maaratay shaqada noocaas wada ay ka leexanayeen waa gartay madan gudoomiye waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad waqtiga ay qaaliga noogu soo hortay barnaamijkan aad martay noogu noqoto haddaan kaga nimaado dhinaca canshuuraha waxa sheegtay in aad ka qayb qaadateen ka maamul ahaan dib u heshiisiinta bulshada muddadii koobnida xilkaada haysay waxyaabaha is leedahay maamulka gobolka gaar ahaan xafiiska siyaasadda iyo maaliyadda ee gudoomiyaha aad ka tahay uu qabtay oo dib u heshiisiin waxa noo sheegi kartaa imisa dib u heshiisiin ay wax ka qabateen dowladnimada horta waxa isku xiran waayo maaratay qof hadduu wax qabanaa maaratay tiimkaas dhamo dowladnimada ka wada shaqeynaya maaratay iska wada leh guushii maaratay meeshaas ka imaado dib u heshiisiin waxaan ka qabanay saalo socoto gobolkan hiiraan waxa ragaaday muddo badan dagaal sukayo waayo dagaal qabaa'il leh oo maaratay mar walba aanuyn qabiil ay soo noqdaan sidii maaratay galmudug iyo gobolka hiiraan sida dhinacaan kaloo feerfeer dalkan diriskan ahaa Itoobiya wixii oo dhan alxamdulillaahi ayuu soo gaamanaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku guuleysanay waa la socotaa inkastoo hadda wadahadalladu wali ay socdaan waa markii ugu horeysay oo maaratay xuduudka feerfeer maaratay ciidan dowladeed iyo maamul isla socdo hubkooda wata ay ka gudbaan halka markii hore qaybta Soko dhinaca Soomaaliya lagu celin jiray oo maaratay qoryaha iyo wax walba dadkaas laga reebi jiray waxaan leeyahay guulaha aan soo kordhinay kama tahay waan sii walaabinaa hadduu ilaahay yiraaha maaragtay intaan haddaan ku guuleysanay iyo mar walbana intaan joogno waxaan rajaynaa qarash iyo xoog iyo wax walba anaku u adeegsanayna inaan maaragtay hagad gelin doono dagaaladii qabaa'ilka iyo wixii dadka lagu dhibaateyn jiray madaxdii oo maaragtay oo soomaalida ee kiliga ka socotay soomaalida Itoobiya waa soo dhaweynay waa la socotaa magaaladan baladweyne aan ku casuunay martiqaadan u fidinay ayagana sidoo kale mar labaad xaggan ugu casuumeen waa 30 sano kadib isku socod saas oo maaragtay gobolkan ka bilaawdo waxyaalaha maaragtay oo maamulkan hadda jiro gobolka Hiiraan oo soo kordhay kuma tahay waayay dadaalada dib u heshiisiinta marka hadda halkeen marayaan dib u heshiisiinta qaybo kala duwan waayo kaba soo ilaa hadda 4 qayb camal ma ahan 3 qayb aan kala wadnaa waana socdaan hadda inta badanna qaar odayaal aan u dirnay
qaar ciidamo iyo dad maaragtay guddi oo loo saaray loo diray waa socdaan anakana waa ku daba jirnaa oo mana ka hirayna haween iyo maalin inaan ka nasanno doonayna dowlahayna waan kaaga mahadcelinayna mudane guddoomiye qaybihii dhexe ee barnaamijka aynu ku guda jirnaay gobolka hiiraan waxaa faahfaahin koobanay siisaa xaaladda amni ee gobolka iyo midda nololeed ee bulshada ku nool gobolka hiiraan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay maadaama tahay guddoomiye ku xigga siyaasadda maamulka ee maaliyadda gobolka hiiraan waa mahadsantahay nool ahaan gobolka hiiraan wallaahi waxaan dhihi karaa xaaladdu waa iska adag tahay inkastoo maaragtay roob aan helin oon iska barwaaqay hownay sanadkan waa la socotaa coronavirus ee dadka dhexgalay sida hadda fatahadihii beledweyne gurmudkii reer beledweyne ay heli jireen sanadkan ma helin dadka horan uuma shaqaynayn lacagtii shilin soomaaliga oo maaragtay inta badan dollara maaragtay magaalada laga isticmaalay dadka marka waxaa u malaysaa sanadkan waa sanadka ay ugu liidan yihiin oo maaragtay ay aada u tabaaleysan yihiin dhinaca maaragtay bulshada reer beledweyne markaan ka hadlo baahiyaha ugu daran ee dadka haysta maxay haddaad soo koobto baahiyaha ugu daran oo haysta waxaa ka mid ah yacni waa dareemi kartaa waa fahmi kartaa dad dhan oo maaragtay guryihii ay degnaayeen ka qaxay wax gargaarle midna helin wax yaro oo maaragtay hay-adahan hadda samafalka oo beledweyne ka shaqeeya iyo maamulkan gobolka iyo wixii maaragtay markaas iyada ay awoodaan iyo walaal kale soomaaliyeed oo markaas iyada wixii ku caawin karaan ku caawo bas waayo marka baahooyin kala duwan waa jiraan laakiin alxamdulilahi inta badan hadda cudurrada faafi iyo waxaasoo dhan ilaahay naga badbaadiyo oo maaragtay inta badan reer beledweyne aad ay ugu barwaaqaysan yihiin dhinacaas dadka aad way kasoo laabteen magaalada beledweyne oo fatahaadii dib ayay magaalada uga baxay ka waran xaaladda nololeed ee dadka barakacyaasha ah ku nool magaalada beledweyne barakacyaasha sida hadda goobo badan oo naftayda aan tagay dad weli kusoo laabanaa jira goobihii ay degnaayeen inkastoo biyihii mar hore ay baxeen waa burbureen waxna kama qaban karaan dhaqaale waxba ay ugu qabtaana ma haystaan weli bannaankaay ka degan yihiin goobihii horey ku qaxeen ay degan yihiin weli gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne waxaa lagu tilmaamaa ama deganba hay-adaha ugu badan gobollada soomaaliya ayaa xarumo ku leh halkan hay-adaha ka howlgala magaalada beledweyne ka maamul ahaan makala hadasheen arrimaha bini-aadanimo ee haysa dadka ku nool magaalada beledweyne gaar ahaan dadka barakacyaasha ah haddii ay kala hadasheen maxayda ka yiraahdeen waa kala hadalnay marna hadday shaqo jirta dhaliil waa jirtaa oo hay-adaha wax badan aan ku dhaliilsannahay waana noo soo gudbiyay naftooda maaragtay in ay maaragtay rafanahayaan oo intay tabartoodii maaragtay wax badan ay qabnuhu hayaan inay ay wax badan kordhiyaanna waa kala hadalnay sida hadda kaba soo qabo raashinkii raashinkan dhacsan oo sida shumuuriyada camal oo dadka ay ku laayeen inay joojiyaanan farnay waan naga aqbaleen inay joojiyaan marka laga yimaado baahiyaha haysa dadka danyarta ee ku nool magaalada beledweyne iyo saameyntii fatahaadii gubiga shabeelle beledweyne uu ka geystay magaalada beledweyne ay ku reebtay bulshada ku nool afarta xaafad ee ka kooban tahay beledweyne dhanka horumarka oo kale haddaan usoo laabano beledweyne horumarada ka jira maxaa noogu sheegi kartaa walaa alxamdulilah horumar waa socdaa dadku waxaa waaye horumarkooda aada u wanaagsan yahay soomaalida waxaa waaye waxay ku fiican tahay dad aada u taatig badan waayo dhibaato walba oo soo wajahda ilaahay ku qanacsan yihiin oo ina talada saartaan horumarka magaalada aada u fiican yahay waa la socotaa hadda wadooyinkii wadadii dheereed oo magaalada dhex maraysa camal laamiga hadda la saaru waayo maaragtay dayactira nafteeda ku socdo oo maaragtay hay-ada ka shaqaynuhu hayso magaalada waa socdaa hordhiskeeda waxaa waa dadaa dabaqyo dhisanahaayo dad hadday baahan yihiin ma ahan dadka dhan inay wada baahan yihiin alxamdulilah magaalada aaday u ladan tahay ganacsigeeda iyo maaragtay noocyadeeda kala duwan waa aaday u barwaaqaysata waa kala socotaa amni hadda laisku hadlayn karaa magaalada beledweyne ka jiro wayahay mudane guddoomiye aadaan kaaga mahadcelinayaa haddaan intaan kaga gudoobno baahiyaha ka jira bulshada ku nool magaalada beledweyne haysa iyo horumarada ka jira magaalada beledweyne haddaan intaan kaga gudoobno waxaad warbixin kooban naga siisaan ka waran xiriirka maamulada guud ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka hiiraan maadaama tahay guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda maamulka iyo maaliyadda xiriirkaas aada u fiican yahay maaragtay guddoomiyaasha degmooyinka sida maxaas jallaqsi matawaan dhammaan waa isla xiriirnaa markii u horeysay matawaana la dhihi jiray ee maamul gooni waayo maaragtay dhinacaasa inta badan looga arrimayaa looga arrimay laakiin sida ay tahay waa la soconaa oo waa tagnaa oo maaragtay wada shaqeyn fiicanaa naga dhexayso wayahay marka laga reebo inaad xiriir aad u wada yeelataan oo mar walba aad wada xiriirtaan oo iska wareystaan xaaladaha amni iyo wax walba ee kusoo kordha gobolka iyo guud ahaan degmooyinka weli safarna ma ku tagtay degmooyinka maya maya wax safare kuma tagan
usoo laabano dhinaca habmaamulka maaliyadda iyo canshuurta gobolka waxaad faahfaahin naga siisaa maaliyadda ama canshuurta laga qaado gobolka guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan mise maamul walba dhankiisa ayuu u qaadaa mise canshuurta laga qaado gobolka guud ahaan hal meel ayay ku wada dhacdaa heer gobol iyo heer degmeytaba aad u maasan tahay gobolka Hiiraan hadda sala socotaba inta badan degmooyinkii dhexda qaybaha dhexe wax maarta aqabada ka jirto oo ay masuurad galaysa maamulka inuu maarta si toos u kala gudbo cashuurta anagoo tixgelinayna oo maarta waxyaalaha gudoo gaadiilid aan ka wada hadalnay kamid tahay anagoo tixgelinayna culayskaas jiro haddana degmo walba maarta saamigay leh meesheeda loogu reebaa ay ku qaadataa wax guud oo hadda la isku qaado maarta meel lagu wada xireeyo ma jirto laakiin maamul walba degmooyinka ka jira sistemka maaliyadda markaa ku magacaaban ayaa koontada la isla wada ogyahay halkaa ka qaaday aad iyo aad waa garsi hadana gudoomiye aadan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad noogu ogolaatay in aad barnaamijka marti aad noogu noqoto gudoomiyaasha degmooyinka canshuurta maamulka heer gobol uu qaado wax miyaa looga jiraa mise qolo walba canshuurta qaadan kaliya ayay ku kooban tahay maya waxbaa loogu jiraa maaragtay koontadooda ay kuleeyihiin maaliyaddan maaragtay waa maaliyad maaragtay sida guud ahaanba waxay ka jirtaa Hirshabeello maamul goboleedka Hirshabeello ayaan hore hadda waa la socotaa oo maaragtay sidii wasiirka maaliyadda oo kale maaragtay maamulay kadaba laakiin sidii hadda wasiirkan cusub loo soo magacaabay maaragtay weli maamulka gobolka gacanta ku hayay iyo maaragtay anigoo gudoomiye kuxigeenkii maaliyaddii siyaasadda ah wayay ee gudoomiye kuxigeenkii siyaasadda maamulka maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa tahay waxaa la sheegaa in uu jiray musuqmaasuq baahsan dhanka canshuuraha ama maaliyadda arrimaha maxaa ka jira soomaalida horta waxa waaye waxay dabeecad u leedahay wax walba oo la qabanaa dhaliil ay la daba taagan tahay iyo maaragtay inuu musuqmaasuq jiro qaladaadna waa jiri karaa laakiin wax musuqmaasuq aaba yaraatay oo jira waqtiga koobna hadda aan joogno ma jirto waa garta maaragtay waayo musuqmaasuq ma uu imaada karaba waxa aan maaragtay maamulno wax hadda kooban waaye wax badan oo maaragtay la musuqmaasuqi karo dekeda lahoo maaragtay meel walba ka kale imaada ma jiraan marka taasa la yiraahd malaha magaalada Beledweyne lixdii biloodba saddex bilood ka mid a dadku waxay ka barakacaan fatxaad uu sameeyo wabiga Shabeelle xilli kasta xilli roobaadka maxaa ka maamul ahaan idinkaga qorsheysan wax ka qabashada arrimaha fatahaada sidii bulshada magaalada Beledweyne looga weecin lahaa sida haddii noqon lahayd in wabigii carabixin lagu sameeyo goobaha kale wabiga uu ka soo baxana loo xiri lahaa maxaa idin qorsheysan aad u mahadsan tahay waxaa noo qorsheysan sanadkan markii nala soo magacaabo cod dheer iyo cod gaaban buu ku hadalnay sidii maaragtay biyahaas looga hortagi lahay ka maamul ahaan iyo shacab ahaan reer Hiiraan maaragtay ama reer Beledweyne wixiin xoog ahaa inuu iskugu geyni saas ay tahayna waa naga xoog badayna wax aan ka qaban karno noqon waysay haddana alxamdulilaahi waa maamul goboleedka Hirshabeelle waa la socota hadda maalin hore inuu madaxweynaha daaha furay sidii maaragtay wabigaas iyo fatahadaas wax looga qaban lahay ilaa lixdan meel camal oo maaragtay maamul goboleedka Hirshabeelle waan rajaynaynaa insha allahu in maaragtay sanadaha soo socda wax badan laga baadan doono magaaladan Beledweyne waa magaalo markii horeba dhismaheeda iyo maaragtay meesha ay ku taalo dhul beereed iska xaalad waa la socota roob yaraaday ayadoo wali la gaarin waqtiga roobka haddana wadooyinka dhan waa biyisan yihiin marka waxa waaye haddii laga baaraan degan sanad walba waxa mashaqadaas aan dhaafnaynaa waqtiga roobkan hadda muddo gaaban oo bil iyo bar ah ka hartaan filaa maxay qorsheysan marka
waxaan noo qorsheysan waa qorshaha hadda aan wadnaba waxaan noo qorsheysan sidii maartay sanadkan wax badan aan ugu bedel lahayn wixii mashaqadii hore u dhici jirtay hadduu ilaahay yiraahdo misleedahay mase kuu muuqataa mudane guddoomiye sidii aad sheegtay waqti kooban ayaa ka harsan xilliga la rajaynaya in xilli roobaadkii in magaalada beledweyne biyaha laga wareejin karo walaahi maya waa ku rajo weynahay in wax badan laga bedeli karo laakiin in toos maaragtay loogu wareejin karo maaragtay ima muuqato waayo soomaalidu waxa waaye waa dad wax walba iska sahalsado ama quursi badan oo maaragtay wixii qofka dilaa hataa asigoo maaragtay iska fogeyn kara iska fogeynaynin oo maaragtay maray bartamaha u fadhiyaan leed arkaa labis ah waxaanba aaminsanahay hadda inkastoo hadda la daah furiyo maaragtay wax in laga qabanayo ay muuqato haddala un maaragtay inuu dadaalada la siiyo laba laabo ma ogi inuu waqtiga nagu soo gaaban doono waya mudane guddoomiye waan kaaga mahadcelinaya qaybihii ugu dambeeyey gabagabada barnaamijka aynu ku guda jirnaaye guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka iiraan ayaa tahay magaalada beledweyne waxaa jooga dhallinyaro badan oo jaamacada ka soo baxay oo waxbartay waxna u soo bartay in gobolkoodii iyo dalkoodii sii ka horumarin lahaayeen haddana baagmuuda maadaama aad ku magacaaban tahay maamulka iyo maaliyaddii gobolka dhallinyarada maxaadii kaga qorshaysan oo shaqaabura u samaynaysa dhallinyaradaas waxaa noogu qorshaysan xafiisyada hadda maamulka inkastoo iskayar yihiin dhallinyaro badan oo jaamacadahan beledweyne kasoo baxaya ka shaqeeyo sida hadda xafiiska maaliyadda camal waan rajaynaynaa haddii hadda shaqooyinka ay ballaartaan oo sidii hadda shaqooyinka aan soo xusnay markay bilowdaan in dhallinyaro kaloo hor loo badan aan sii shaqaalaysayn hadduu ilaahay yiraahdo intay maaragtay karaankaainoo maaragtay aan awood u heli karno markaas ayada waa gartay ugu dambeyn adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ugu dambeysay ee barnaamijka wacyiga bulshada ee somali news tv maxay tahay fariintaad la wadaagayso guud ahaan dadka soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhagaysanaya dadka soomaaliyeed fariinta aan la wadaaga waxa waayo wax walba oo la qaban tago waa la siyaasadeeyaa waxaan leeyahay la siyaasadeynin haddii nabad ay noqoto haddii waxqabad kale ay noqoto wax walba dhinac wanaagsan laga fiiriyo gacmahana isqabsato soomaaliya waxaan leeyahay isku tanaasuulo waayo haddii la isku tanaasuulo waxa waaye maaragtay gacmahan midba maraa la barkadaa qof walbaba maalmuu jaanaskiisa imaada doonaa qofka walaalka oo hadda maaragtay inuu dadkiisa u shaqeeyo daacad u ah waqti sii adigana maalintaada waqti lagu siin doonaa guud ahaan daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo aad kala socoteen telefishinka somali news islamarkaana toddobaadkan marjow noogu ahaa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka iiraan abuukar sheekh cabdulaahi maadey waxaana ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka xaaladda amniga ee gobolka iyo waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii uu la wareegay xilka guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka iyo sidoo kale taaranoloodkiisa ayaan ka wareysanaynay soo saaraha iyo tubinta barnaamijku waa anigu qaalid al kacasa dhanka kaamirada waa maxamed yare tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamid a toddobaadkan toddobaadka xigaynu ku kulmi doono waa bahda somnius oo idinle sidaa iyo nabadgelyo عندنا